taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Maxniif ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida booliiska asluubta xooga dalka iyo wariyaal ka tirsan bahda saxaafadda dalka. tababarkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayay xorriyatul qowlka, badqabka saxafiga iyo ilaalinta amniga. waxaa saraakiisha amniga iyo wariyaasha oo qaarkood ka kala yimid gobolada dalka ay isdhaafsadeen caqabadaha labada dhinac xilliyada wariyaasha ay ku howlan yihiin howlmeedkooda, ciidamaduna ay ku jiraan howlaha nabad sugidda marka la joogo goobaha qaraxyada ay ka dhacaan. waxaana la isla gartay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo badqabka saxafiga, xorriyatul qowlka iyo amniga. afayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Duudisho ayaa warbaahinta u sheegay in muhiimadda tababarkan uu yahay yareynta caqabadaha ka dhex taagan saxafiyiinta iyo ciidamada amniga. dhamaantood waa la soo keenay. tababarkani wuxuu ahaa oo isku saabsanaa ama daaranaa xorriyatul qowl, ilaalinta xorriyatul qowlka, badqabka saxafiga iyo nabadgelyada guud. maxaa yeelay in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, badqabka saxafigana la ilaaliyo wax aad muhiim u ah sidii loo ilaaliyo nabadgelyada guud. maxaa yeelay badqabka saxafigu haddaan saxafiga badqabkiisa la ilaalinin oo aan la ilaalin nabadgelyada guud waxaa iman karta in maxay ahayday sawirka dalka uu suurad xumaado oo saxafiga aan xuquuqdiisa la ilaalin. marka saxafiga xuquuqdiisa lagu ilaaliyay tababarkan trainingkaas intaas uu ahaa. waxaa jiray xubno saxaafadda kamid ahaa oo tababar ka soo qayb galay oo ku hadlayay saxafiyiinta kale ayaa aad looga dooday. intii tababarku uu socday waxaa laga dooday waxyaabaha caqabadaha ay saxafiyiintu ay ka tabtaan ciidamada, sidoo kale ciidamadu waxyaabaha caqabadaha ah ay ciidamadu ka tawdaan maxay ahayday saxafiyiinta ayagana sidoo kale looga dooday. ujeedadu waxay in la isla arko hadii ay ku samoogalayahay dhibaatooyinka ciidamada ay ka tabanayaan saxafiyiinta iyo ku saxafiyiintu ciidamada ka tabanayaan. at least waxa hoosta laga xariiqay in maxay ahayday tababarku uu ahaa ku soo aaday xilligii ugu baahida badnaa, xilligii loogu baahida badnaa uu ku soo aaday. ciidamada ammaankuna ay garawsadeen in saxaafaddu ay muhiim u tahay shaqadooda, saxaafaduna ay garawsatay inay muhiim u yihiin ciidamada ammaanku inay garab istaagaan, iskaashadaan, lana shaqeeyaan. marka tababarkan intaas maanta ku saabsanaa waxaan dareemaynay in baahi weyn loo qabay, waxaan dareemaynay inuu aad muhiim u ahaa. sidaas ayaa keentay in tababarkani muxuu ahaa la qabto. qaar ka mid ah saraakiishii iyo wariyaashii ka soo qayb galay kulanka tababarka ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo wardoonayaasha, kobcinta iyo xiriirka saxaafadda iyo u dhexeeya iyo hay'adaha sharciga sida booliiska iyo ciidamada qalabka sida. arrintaas aad iyo aad baa looga faa'iiday. waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay. haddaan ciidamada ka soo qaado Doodijoo kale Saadiq aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo khibrad iyo waayo aragnimo u leh arrimahaas si fiicanna uga shaqeeyey asaga iyo tiimka la jira. marka aadan ugu faraxsanahay horto in waxyaabo fara badan oo naga maqnaa aan halkan ka kororsano isdhaxgalka bulshada ama warbaahinta iyo sidoo kale to hay'adaha ammaanka horto waa wax aad u muhiim ah. sababtoo ah dhowr jeer waxa jirta saaxiib anaga naga mid aha anagoona wixii khibradii ama aqoontii u lahayn in ay baalki nooga geeriyoodeen qaraxyadaas. maantana waxaan leeyahay haddii aan ogaan lahayn in dhibkan uu jiro ama dhibkaas uu baalki ishaga waxyaabahaas anaga aan marka qarin adeeg aan sameynaynay sababeysana saaxiibadeena wala waqtigooda intaas ku ekaa. haddana waxyaabahaas ma aysan sababsan lahayn haddeertaana saaxiibada halkan ku sugan waxyaabo fara badan way ka fahmeen oo waxaan isleeyahay kabacdi ilaahay barto nooma keeno waayadan buu ka nasane hadduu meel wax ka dhacaan oo kale anagana aan ku degdegin si hadhow qofkii kale ee dhibka la gaarsiiyay xuquuqdii uu lahaa anaga burburin. taliye xigeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo xiray tababarka. halkan ku qaadateen tababar si haddii loo fiiriyo gaabal, laakiin si haddii loo fiiriyo markaan hadalkiina arkay macluumaad weyn xambaarsan oo wax ka fahanteen. waana ku faraxsanahay saxaafadii, ciidamadii ka shaqeynayay amniga, mas'uuliyiintii kale ee qusaysay inay inta isdhex fariisteen doodeen cid waliba waxa muuqata wixii ay qabtay banaanka halkan inta isku yimaadeen in la isku fahmay wax fiican aad ka fahanteen yaa muuqata. aad baan ugu faraxsanahay sida hadda ku hormaro saxaafadda xorta ah. gabadhii ka hadlayay ama gabadhii xamalaynaya Farxiyo inay ahayd أي تري واحد بدن با نقل دنا نسلنا هاي وهذا أنتوا سنتونا أبى نقول فرحسنا هاي أنا أديك سعافة دورنا أنا سياسودتين ذكري أحمد موسى تي في قشبة له مقدشوا.